السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك السوري وهذا فيديو عصب إن شاء الله تعالى ما أنتوا حنكه اللي دونا سدح بوك وقف كستو أو تريدين كسمية مفاركس وحبذا كان في عدونا سدح ذاني بوك وحكاعة وين دونا أنا وحبذا إندستري كفهنتي وحكاعة وين دونا إن الفكرة ضبطا وأنا هري وين أدوقات وحكاعة وين دونا وحيالا بذا أو كتابة حبكة أو تريد كريسو سدح ذا سبوك ayaa isku day doona insha Allah ta'ala magacidina kula wadaago buuga koobaad wuxuu ka caawinayaa wax walba oo ku saabsan candlestick trading wat qanaan candlestick wax walba oo ku saabsan hadaartina wax badan ku ogaatid hada buugan candlestick trading bible buugaasi wuxuu ka anfacaya wax walba oo ku saabsan candlestick sida loogu trade gareeyo time frame kiisa iyo wax walba buuga labadan kulug la talinaa wixii ta buug loo yaqaan naked forex waa maxay Naked Forex buugan wuxuu aad xoog u saaraa inaad trade gareen karto suuqa aad barato adiga oo aan isticmaalin wax loo yaqaan indicator waxa la yiraahdaa moving average ka waxa la yiraahdaa MACD ga RSI ga waxa soo idil bullish banka adiga oo isticmaala sida suuqa u baran karto asoo naked oo chart ka oo kaliya buuga saddexaad aan ku sheegay waxa weeyaan buuga loo yaqaan Trading in the Zone oo uu qoray qoraaga caanka ah Mark Douglas Trading in the zone wuxuu ka caawinayaa sida discipline suuqa aad ugu trade gareen leed sida suuqa kalsooni ugu trade gareen leed sida suuqa u fahmi leed kalsooni professional nima suuqa aad ugu baran leed saddexdaasi buug haddii aad akhrisid waxaan rajaynayaa 100% in wax badan ku faa'iideyn doono wax badan ka sii doono trade kaaga hadii aad garanayso qof kale oo video gan u baahan isku day inaad la wadaagtid adigana hadii taa markuu horeys halkaan aad imaato plus samay inaad mar walba ka faa'iideysto isku day insha Allah ta'ala xogta soo dhigayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.